Waswaxnimada axada taariikhdu ay ku beegan tahay 3-da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Ku soo dhawaada warka waswaxnimada ee shabakadda Sirta Media. Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, maamul goboleedka Puntland waa caddaystay sidii uu u fashilin lahaa maamul goboleedka ay deriska yihiin ee Galmudug. Puntland ma qarsata naceebka u qabtay inay aragta Galmudug midaysan oo awood leh, isla markaana dhisata degadeeda maan la gashato dhulkeeda. Puntland madaxdeeda waxaa ka go'an inaysan weligeeda madaxa soo qaadin Galmudug, waana sababtaas ujeeddada ay taageerada hagar la'aanta ah ee isugu jirta lacagta, hubka, raashinka, daawada iyo dibuudejinta ay ugu fidiyaan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiyo wadaadka mayalka adag ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Kadib qoraaga ayaa warbixintiisa waxaa uu ku bilaabay: qormadeyda waxaan uga hadlayaa qiso xaqiiqa oo in badan ka dhex jirtay labada maamul ee deriska Galmudug iyo Puntland. Labada maamul midna waa dulmana aan dantiisa aqoon, midna waa dulmiye dantiisa yaqaana isla markaana mar walba u isticmaala. Maamulka ay deriska yihiin ee Galmudug habdhaqan aad u liitay ah, ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyay uusan kaa didine. Puntland waxaa isi dhaba u ogtahay uguna shaqaysaa si dhammaystiran oo xeerarkooda ku qoran inaan Puntland weligeeda aqbali maamulada deriskooda, inaanay madaxa soo qaadin lana lugooyo loona isticmaalo wax walba oo lagama maarmaan u ah si loo xaqiijiyo sidii ay maamuladaas ugu jiri lahaayeen. Maamulo aan tabar iyo tayaba lahayn waana sida ay maanta ula dhaqmayaan, weligoodna ula soo dhaqmayeen maamul goboleedka deriskooda ah ee Galmudug. Dowlad goboleedka Puntland iyo madaxdooda waxa ay ka midaysan yihiin in Galmudug laga curyaamay in ay deegaankooda maalgashadaan, waxa ayna dhaqaale badan Puntland ku bixisaa sidii loo fashilin lahaa dhinac walbana loo kala dili lahaa bulshada deggan Galmudug. Taasi inay xaqiiq tahayna waxaa caddeyn u ah. Puntland waxay u qoondeysay dhaqaale lagu maalgeliyo cid walba oo mucaarad ku ah Galmudug, isla markaana awooday inay fashiliyaan dhinaca siyaasadda, militariga, dhaqaalaha, caafimaadka, maalgashiga deegaanada Galmudug iyo wixii la mid ah. Waxaa maragma doontaa inay xaqiijiyaan dhammaan madaxweynayaashii soo maamulay Puntland mabaadi'dooda ahayd in Galmudug lagu hala qabto oo aysan madaxa soo qaadin. Shaqadaasna waxaa si dhammaystiran u fuliyay abaalmarinna uga helay shacabka Puntland, madaxweynayaashii soo hogaamiyay Puntland dhammaantood oo ugu dambeeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaan si faahfaahsan oo daahfuran u soo bandhigayaa hagardaamadii 15-kii sano ugu dambeysay u maleegeen maamul goboleedka Puntland maamulka ay deriska yihiin ee Galmudug. 1. Puntland waxa ay si indhala'aana oo aan xishood lahayn u garab istaagtay wadaadka mayalka adag ee siyaasiga ah, una taagan dantiisa, danta caruurtiisa, danta xididkiisa iyo danta kuwa loo wadaadeeyo ee lagu danaystay ee aan ogeyn waxa wanaagsan iyo waxa xun intaba, dantooda iyo danta dadkoodaba oo uu wadaadkani mayalka adag Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo uu ku danaystay naftooda, maalkooda iyo cirdigooda oo uu isticmaalay danihiisa gaarka, kuwa uu macalinku u adeegsanayana aanay ogeyn waxa ay ka macaashayaan aakhiriya adduunba garab istaaga waalida ah oo ay siiyaan macalinka xagjirka ah ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Puntland Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo kooxdiisa Ahlusunna Waljamaaca 13-kii sano ugu dambeysa waxa ay ku maalgeliyeen hanti aad u far badan oo dhan malaayiin doolarka Mareykanka oo ay ugu talagaleen madaxdii Puntland xukumaysay sidii ay Ahlusunna Waljamaaca u sii maamuli lahayd Galmudug kala qaybsan, ayna u lugoon lahayd Ahlusunna Waljamaaca Galmudug midaysan oo horumar gaarta. Taasina waxay si dhaba ugu suurtagashay madaxda Puntland soo hogaamisay oo ugu dambeeyay madaxweynaha haatan Saciid Cabdullaahi Dani. Waqtigan aan joogno Puntland waxa ay gabaad aan qarsooneyn siisay macalinka xagjirka ah ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyadoo dib u dejin uga samaysay Puntland waxa ayna u sameeyeen macalinka maamuus heerkiisu sareeyo, iyadoo sababta Puntland ay sidaas ugu maamuusaysa Macalin Maxamuudna ay tahay inay la dhacsan yihiin isla markaana og yihiin shaqada masiiriga ah ee uu deegaanada Galmudug uga hayo macalinka mayalka adag ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Macalinka waxa uu ka dhoofaa kana soo degaa deegaanada Puntland. Dagaalada iyo shirqoolada Galmudug laga fuliyana Macalin Maxamuud waxa uu ka soo abaabulaa deegaanada Puntland. Marka uu fidne iyo colaad deegaanada Galmudug ka soo horiyana, macalinka mayalka adag Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu u baxsadaa deegaanada Puntland, waxaana loogu soo dhaweeyaa si heerkeedu sareeyo iyagoo ugu yeeray sheekhiina geysiga ahaa, iyadoo ay Puntland sidaas ugu dhardhigatay isticmaalidda kuwa isku danta yihiin sida Ahlusunna Waljamaaca uu hogaamiyo wadaadka xagjirka ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. 2. Colaadaha cusub ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka bilaabeen deegaanada Galmudug iyagoo u soo diyaar garoobay sidii u burburin lahaayeen maamul goboleedka Galmudug, bulshada Galmudugna ay ugu noqon lahaayeen kala qaybsanaantii iyo burburkii ay ka soo kabanayeen sanadihii ugu dambeeyey, si markay Ahlusunna Waljamaaca macalinkooda Maxamuud Sheekh Xasan iyo saaxiibkooda dhabta ah ee Puntland ay ugu gaaraan himiladooda duminta iyo dulmiga ku dhisan, waxay isku dhaarsadeen in la kala diro isla markaana la dumiyo maamul goboleedka Galmudug, lagana dhiso Galmudug maamulo u kala qaybsan qolo-qolo, isla markaana maamulaan wadaado kala afkaara oo aanay ka dhexaynin mabaadi' asaasi ah. Keliya waxa ay heshiis ku yihiin Puntland iyo wadaadadaasi buunka loo yeerinayo in Galmudug lagu kala tago, wadaadaduna ay Galmudug ka dhigtaan xirooyin ay dadku ku adoonsadaan. 3. Maxaa sababay in Ahlusunna Waljamaaca ay dib isku soo abaawisho
waxaa keenay habacsanaanta iyo maamul xumida uu deegaanada galmudug ku soo maamulay madaxweyne axmed cabdi kaariyo qorqoor muddaduu xilka hayay wax xil ah iska ma saarin wax u qabashada galmudug awood leh oo mideysan keliya waxa wuxuugiisa isugu geeyay qorqoor sidii uu arursan lahaa dhaqaalaha canshuurta ah ee ka soo xarooda deegaanada galmudug lacagaha kabka ah ee uu ka helay dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo lacagaha uu ku helay dalaalnimada uu sanadihii uu galmudug madaxweynaha ka ah ku cambaxay qaadashadeeda marka uu qorqoor noqday dalaal dhaqaale abuura oo isaga taga maamuladii deegaanadii uu madaxweynaha ka ahaa ayaa shacabkii galmudug ka aamin baxay caro ka dhalatay maamul xumida qorqoor darteed ayaa ahlusunna waaljamaaca istustay in maanta ay ka farmaruujin karto qorqoor iyo kooxdiisa galmudug haddaba maxaa xal u ah si looga badbaado burbur iyo foodo ka dhalata ciidama aruursiga ahlusunna waaljamaaca iyo taageerada indhala-aanta ah oo ay la garab taagan tahay ahlusunna waaljamaaca maamulka daalimka ah ee puntland xalku waa in si dhaba loo qaato dhaqdhaqaaqa huweysan ee kooxda ahlusunna waaljamaaca iyo puntland ay ku midaysan yihiin madaxweynaha galmudugna waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu ka shaqeeyo sidii uu heli lahaa galmudug midaysan oo awood leh shacabka galmudugna ay madaxweyne qorqoor ku garabsiiyaan sidii uu u gudan lahaa shaqada hortaala gaar ahaanna waxa ay mas-uuliyad khaasa saaran tahay shacabka degan dhuusamareeb oo martiya u tahay dowladda galmudug kooxda duulaanka ahna in gacan adag lagu qabto maamulka goboleedka puntlandna si dhaba loola fariisto looguna sheego sidii ay u joojin lahaayeen faragelinta ay ku haysa arrimaha gudaha ah ee galmudug dan kale puntlanta maanta joogta hadal jilicsan waxba ku qaadan mayse waa in galmudug ay tustaa dhaqdhaqaaq ay ugu waantoodo dulmiga ay ku haysa maamulada galmudug maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo ya ishii bukfaanaha ku bakaasato mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year ya waa bixinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo way baxaysaa waa la bixinayaa ciidanka iyo ciddii kale ee mushaaradiiba insha allah tacaala middle next yearna allah faxan soo maha allah faxano doorashada la geliyo way dhammaano waxaa kaloo kusoo kunkuluurgelinaya waxa weeye afar sano oo dambe sidaa aan ku soconno jidka haddaan haysano ciddii doontaaba halkana joogto ya jidka aan haysano haddaan haysano meel fiican baan gaadhaynaa waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan maalintaad cid kale u baahan weydo ya mahmahan badanoo carabiina waa jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kalebe maalintaad cid kale uga baahan weydo maalintaasaad qaraarkaaga leedahay waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddan taaganahay oo aan dad soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya mushkiladaasi malaha oo de waa waxba la isweydiin karaa waxaanse la yaabay maalintii markaan sagxadda yidhi dad baa dabaal degayba ka war waxay u dabaal degeen soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaal degeen earthquake baa dhacay maalintii dambe ya earthquake sagxadda soomaaliya joogta waa la dabaal degayaa waan yaabay dee wax iskuga qaban waaya ilan soomaaliya waxa weydiisanaysaan ahayne ya haddaan dadka soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isiga 10 million baa la heli maaragta iyo wax ku dhow lacag baa la heli saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto de wixii markaa jiray uun baan sheegay ma waa la dabaaldega waan yaabay marka maanta waxaan idin sheegayaa dad iyo soomaaliyeed oon kusoo horeysiinaya ilaahay waa noo roon yahay iyadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay doorasho aad jiidjiidashadu badan tahay aan galo haddana ilaahay waa noo roon yahayoo ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey hadday siyaasaddu baydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay marka intaa siyaasad laga shaqaynayo runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinaya muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay ee qofkii shaqaalahaysa oo shaqa tagay halkiisa ku negi yahay yacni taasaa annaga naga go-an ya inay suurto gasho ya ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho waa bushaara weyaan taasi
halka ilaahay wax naga siiyeena iyadoo adduunkii lacagii naga goostay halka ilaahay wax naga siiyeena isaga og iyo ciddii og iyo og wax walbana systemkay ku jiraan ya taasi horta waa taa weeye waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jiro ilaahay siyaasadda ha inaga dejiyo oo hore ha inooga dhammaato afar sano iyo barh baan halkan joogay anigu dad iyo soomaaliyeed afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay wax badan badan baa qabsoomay waxaan anigu keligay qabtayna kolaba ma odhanaya way tahay ma aha mana aha madaxda dowladdan baa qayb ka ah wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah shaqaalaha ayaa qayb ka ah waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin ilaahay baa mahadleh ee ganacsatada ku jirto ee shaqaalaha ku jiro ee qof walba isxilqaamay yaa inuu waxay lagulahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah giddigoodba waanu mahad celinayaa khayr allahaa siiyo naam halkaan maanta taagannahay maalinta aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa anigu keligay meelihii adduunkaasi dhacday idinkuna waa ogti yaa halkaa maalinta aan joognay waxa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxa soo galayna wax yaroo kooban bay yahayba wax yaree kooban ee soo galayna ka iman jiray wasaarada kale iyo n g oya kale iyo dad kale iyo lacagha ururiya wasaaraddu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay n g o ayaa lacaga ururin jiray dad individualis ayaa lacaga ururin jiray qof walba contract buu haystay hadhow wuxuu doonoba kuusoo tuuray yaab war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay waanaysa maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyaddu shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd horena waan idinkala wada hadlay maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay way kala horreeyeene wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo n g oyadii iyo ya kastoo dee n g oyada qaarkood ay dagaal nala galeen u yidhahdeen annagaa contract baan leenahay waxbaan leenahay ya haddana adiyaan odidee way soo wada xanuunsadeen way nagarowsadeen qof weliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey lacagaan markaa la bixinaya maanta mishaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay